weli waxaa sii soconaya dagaalo kharaara u dhexeeya ciidamada militeriga iyo jabhadda fano waxayna ka socdaan qeybo ka mid aha gobolka axmaarada iyadoo ay jabhadda fano sheeganayso guulo aad u waaweyn dhanka kale waxay jabhadani sheeganayaan in dhul aad u ballaadhan oo markii hore ciidamada militeriga ay ku sugnaayeen ay hadda ka soo kiciyeen kadibna iyaga ay gacanta ku dhigeen jabhadda fano oo weli dagaaladeeda sii laba jibaaraysa waxay sheegeen in saraakiil gaaraysa ilaa labaatan ay ka dileen iyo qaar kale oo ka mid ahaa xildhibaanada gobolkani axmaarada iyada oo taasi ay jirto haddana waxaa dhinaca kale barbar socdaa duqaymo xooggan oo ciidamada milatariga adeegsanayaan kuwaas oay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana darownka waxaa <suarga> wararkaaynu e ka helino gobolka axmaarada ay sheegayaan in dhanka koonfurta ee goondar ay ka socdaan dagaalo xoogan oo soconaya saddex maalmood oo xiriir ah kuwaas oo labada dhinac ay foodda isku hayaa walow kooxda faano ay sheegatay guulo waaweyn ay ka gaadhay ciidamada milatariga ee goobahaasi ku sugnaa laftigooda dhanka ciidamada milatariga waxa ay sheegeen ilaa afartameeyo ku dhowaad faanaha in halkaasi ku dileen sidoo kalena ay diyaaradahan duuliyahalayn ay ku duqeeyeen si kastaba aatee dagaalka ayaa waxaa uu noqonayaa mid marba marka ka dambaysa sii xumaanaya iyadoo hadda gebagebo tahay ciidamada milatariga waqhtigii cayimanaa ee loo qabtay inay soo afjaraan kooxda nifaana ee ka dagaalamaysa gobolkaasi axmaarada laakiin ma muuqato inay soo afjari karaan iyagoo afar iyo toban beri oo keliya loo qabtay balse hadda ay gebagaba tahay afar iyo tobankii beri ee loogu talagalay in ay dagaalkani kusoo gebagebeeyaan jabhadda fano oo waktigaasi iyaga sheegeen in ay iska hadashay dowladda dhexe ayna ku soo khasaarisay ciidamada militeriga ee gobolka ay kusoo daabushay ayaa waxaa hadda ay u muuqataa hadalkoodii in ay ka rumaynayaan sidoo kalena ay sheegeen in ay aad u dhebar jebiyeen ciidamada militeriga iloogu tala galay inay ka xoreeyaan kooxdaasi dhulka hawdkaa ee dhanka koonfureed ka xiga gonder ayaa waxaa la sheegay dagaalada ugu badan in ay ka socdaan taniyo shalay taasi oo weli aan lagu kala food qaadin sidoo kalena ay jabhadu sheeganaysa in dhul ballaaran oo degmooyin iyo tuulooyinba iskugu jira ay gacanta ku -ga dhigeen ayna kala wareegeen ciidamada militariga oo waayadii u dambeysay halkaasi ku ruqaansaday weli lama xaqiijinin kala sheegashada dhinacyada ee midba midka kale oo guusha ka sheeganayo laakiin dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee laysku adeegsanaya weli wuu sii soconayaa dhanka kale waxaa iyaga cabsi weyn ka qaba shacabka ku sugan lalabella iyo gonder kuwaasoo ay ka dhigteen bartilmaameedka koowaad kooxda faano in ay soo geli doonaan islamarkaana ciidamada milatariga ay ka qabsan doonaan dhanka ciidamada dowladda maalinba maalinka dambaysa ciidamo hor leh ayaa loo soo dirayaa gobolka si ay qeyb uga qaataan dagaalka kooxdanin lagula jiro dowladda ethoobiya ayaa eritariya ku eedeysay in ay ka garab dagaalamayaan qaybo ka mid a ciidamada militariga ee eritariya kuwaas oo dhanka kale garab ku siinaya hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo saaniyadda ciidanba hase yeeshee eritareya jawaab saxa oo lagu qancama aysan ka bixinin eedeymaha si ay u jeedisay dowladda ethoobiya taasoo la rumaysan yahay <muchas> in ay wax ka jiraan taageerada ballaaran ay u fidinayaan iyo ka garab dagaalanka kooxdaasi <muchas> faano dhanka kale eritareya ayaa gebi ahaanba iska diiday inay ka baxdaa waqooyiga dalka ethoobiya halkaasoo tigraygu ay sheegeen in dhulkaasi eriterea ay ku sugan tahay uu yahay dhulkooda aynana intaasi ka badan usii dulqaadan karin in eritereya -ka -ka dhulkaasi ay iska maamulato iyadoo tigraygu dhowr maalin uun ka hor ay ka hadleen dhulalkooda -e ay kala haystaan amxaarada iyo eritereya ayaa hadda waxay eritereya si cad u sheegtay in marnabo ciidankeeda aysan kala baxanin waqooyiga dalka ethoobiya oo markii hore tigraygu ay ku sugnaayeen balse kadib colaadihii t b lfya ka dhexeeyey dowladda ay ka faa'iidaysteen haddana ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo ciidamada eritareya ah tani waa ifafaalo kale oo dagaal u horseedi kartaa dhex mara labada dowladood eritariya iyo ethoobiya balse ethoobiya hadda waxay ku jirtaa xaalad cakiran oo dhannaba aysan u dhaqaaqi karin iyada oo la daala dhacaysa kooxda fano ee ka dagaalamaysa gobolka axmaarada kuwaas oo marar badan kaga tabaroonaada ama kaga itaal weynaada dhanka dagaalka ciidamada dowladda kooxda fano ayaa mooraal waxa ay ka helayaan dhanka ciidamada eriteriya eritereyana waxa ay si cad u doonaysaa in ay gebi ahaanba burburta ethoobiya ayna dhul badan oo hodan ah oo ethoobiya ka mid ahaa iyagu ay la wareegaan iyagoo taasi loo rumaysan karo ku adkaysiga ama sida cad ay u diideen in waqooyiga ethoobiya ciidamada kala baxaan dhanka kale waxaa yagana dagaal abaabuli karaa t b -e l f oo laga yaaba in mar kale ay dib duurka u galaan maadaama ay tabashooyin badan qabaan sidoo kalena dowladda ethoobiya ay u soo jeedinayaan in aysan siduu ahaa u fulinin heshiiskii beritoria lagu gaadhay sanadii la soo dhaafay labada kun labaatan iyo labo kaasi oo dhigayay dhulalka ay tigraygu leeyihiin in dib gacantooda laogu soo celin doono dhulalkaasna waxaa ka mid ah dhulkan amxaaradu haysato iyo sidoo kale kan ciidamada eritriya hadda ay ku sugan yihiin ayna xoogga ku maamulanayaan madaxweyne ku-xigeenka tigrayga oo dhowaan hadlayna waxa uu sheegay in marnabo si cadaalad darra a aan lagu haysan doonin dhul uu leeyahay shacabka tigreyga wuxuuna ku tilmaamay in taaka ka mid ah dhulkooda aan si ciyaar-ciyaar ah lagu haysan doonin ayna dagaal ka xigaan dhanka kale tigreyga waxay sheegeen in weli ay xeerinayaan in mar kale dagaal kharaar uu dhex maro iyaga iyo dowladda dhexe balse abiy axmed waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid dhagaha ka fureystay heshiisyadii dhowaan la soo gaadhay iyo sidoo kale in uu gobollada iyo dhulka deegaanada ah ee ka maqan uu mar kale gacantooda ku soo celiyo laakiin abiy axmed oo isaga dhan dhaqaale iyo dhanka dagaaladaba xaalado adag ay kaga furan yihiin ayaa wuxuuna dheg jalaq u siinaynin baaqyada kala duwan ee uga imaanaya dhanka tigrayga sidoo kale waxa ay sheegeen kuna baaqeen haddii sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaari waayo ama dhankaas saamin qaybsigana say tahay wax looga siin waayo in mar kale dagaal ay ku dhawaaqi doonto t b l f kaasi oo u dhaxayn doona iyaga iyo dowladda dhexe abiy axmed balse abiy axmed oo hadda xaaladihii ugu adkaa dhexda oga jira ayaa waxa uu la daalaa dhacayaa sidii uu usoo afjari lahaa kooxda faano ee ka dagaalamaysa gobolka axmaarada ugu dambeyn kooxda faano waxa ay sheegeen labadii maalmood ee ugu dambeysay in guulo waaweyn ay kala soo hoydeen dagaaladii ku dhex maray iyagiyo ciidamada militariga koonfurta gondor kaasi oo tuulooyin badan oo ciidamada militariga saldhigyo waaweyn ku lahaayeen ay kala wareegeen waa sida ay sheegeen saraakiil badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka axmaaradana ay halkaasi cagta ku mariyeen daawadayaal xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudban doonaa nabadgelyo